that of recent we have seen incidences of our girls, our mothers, our women who have been murdered in cold blood. And let me say this, that the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who you are, women in situation, decisively and firmly. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our girls, our women into situations that compromise their security. But we must be on the lookout, all of us, as a nation. Daawada waad dhageysatay hadalka madaxweynaha waad dhageysataan filaya. English hadii aad taqaanana waad fahantay intaan aqoonin aniga u macnaynaya. In madaxweynaha dalka Kenya Ruto wuxuu amarkii ugu dambeeyay siiyay laamaha amaanka iyo amarkii ugu dambeeyay siiyay. Waa amarkii ugu dambeeyay. Waxaan farayaa wadi laamaha amaanka iyo DCI-da iyo dambi baarista iyo hay'adaha ay khusayso dhan in ay talaabo adag ka qaadaan dambiilayaasha cadeystay in ay laayaan gabdhaheena. In ay talaabo adag ka qaadaan ayaan farayaa wadi. Amarkaasi waa fulay. Amarka uu maanta bixiyay madaxweynaha dalka Kenya sidiisu u fulaya. Berri ama berri dambe ama habeen dambe waxaad arki doontaan Hashim oo garbadub la wada arki doontaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u sheegay haweenka dalka Kenya in ay taxadaraan, in ay taxadar dheer muujiyaan, in ay ka taxadaraan dadka ayna aqoon. Strange people waa dadka qalaad, waxaan dhihi jiray. Qofkaada aqoonin baa strange lahaa. dadka ay yani gabdhuhu ayna aqoon, haweenka ayna aqoon, ha ka taxadaraan buu. Talaabo adag baana ka qaadayna kuwa caadaystay in ay gabdhaheena ay laayaan. Oo jarjaraan, talaabo adag baan ka qaadaynaa buu. Madaxweynaha hadalkiisa macnaynta intaasan ku joojinayaa. Intaa yani Ingiriiska uu yiri ayaan u macneeyay dadka aan luqadda Ingiriiska aan fahmayn. Daawade, waxaa laga yaabaa inaad maalin kasta isleedahay. Kaptan Siriyaasu waadna soo hor fadhiday xog cusub noo keen ama ninkii oo la qabtay noo keen. Horta Soomaali hadaan nahay xiisaan na laayay. Wadaniyadeennu waa 7 beri, waa 26 Juun iyo 1 Luuliyo. Waxay noo dhanba waa xiise, Soomaalidu waa xiise weyn. Ninkaa 3 gabdhood dilay ee xaaskiisa Itoobiya kusoo dilay iyadoo uur leh, yaa ka mudan in laga hadlo? Yaa ka mudan inaan la halmaamin? Isaga wax ka mudan in la saarnaado mawduuc, yacni la saarnaado ninka wax ka mudan ma jiro, mana halmaamayn. Intaa waa intaa. Marka yacni xog cusub noo keen, xog beena dadka lama wadaagi karo. Hadba wixii dowladdu ay sheegto ama laamaha ammaanka ka soo baxa ayaan idinla wadaagaynaa. Sida hadda hadalka madaxweynaha maanta uu ka jeediyay caleema saarkii ama dhaarintii madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dalka Kenya Kindiki uu ka jeediyay, ayaan idinla wadaagaynaa wixii soo kordhaba. Marka dalka Kenya baryahan wuxuu ku jiray firaaq siyaasi ah. Soomaalida Soomaaliya waxay tiraahdaa firaaq siyaasi ah. Dalka Kenya waan ogeyn madaxweyne ku-xigeenkii hore Rigathi Gachagua iyo madaxweynaha talada haya hadda kuriisa ku fadhiya way isyara qabteen. Waa tii marka impeachment-ga xilka xayuubinta lagu keenay Rigathi Gachagua. Marka madaxweyne ku-xigeenkii hore xilka laga qaaday oo maxkamadi iyo garsoorka la daba wareegay oo madaxweynaha cadaadis ku haya iyo madaxweynihii oo rabay inuu madaxweyne ku-xigeen baari ah oo aragtidiisa ku shaqeeya inuu soo magacaabo rabo ayay ku soo beegantay gabdhaha Soomaaliyeed ee la laayay. Dalkii oo qalalaase ku jira oo firaaq siyaasi ku jira ayay ku soo beegantay dhacdadii foosha xumayd ee xaafadda Islii ka dhacday. Laakiin caawa dalka Kenya madaxweyne ku-xigeen rasmi ayuu leeyahay. Maanta ayuuna hadalkan madaxweynuhu jeediyey maadaama qalalaasihii laga soo faraxashay oo madaxweyne ku-xigeen madaxweynuhu uu magacaabay
تلابا أدق بالقاضية تلابا أدق أيال القاضي يعني دولة دو ويكمش قل سنيد أما ماذا حقوصر هي فرنت إدل كان مدحوينه وكسي جيدي أو حكومش قل سنا مدحوينه عصب مدحوينه مدحوين كحيان عصب مجا عابيس تيسي سوحولو ديسا يسيد وكالي نينكي أن وحلك كحيوبي رجاتي قشقوا ولا لك دميو وقال لاسي سياسيات كفري أو محكمة لها أن دعوت كفري برنامج كاسب ومدحوينه وكم مشغول سنة لكن هذا كان اسبوه له كان شايو صهر كيس كان ما أنت مرك أمر بالسي دي سي أيضا سيد هو كدوة دي سي أيضا كلية ما لا ما ما كن بوليس هذا ميليتري هذا سي دي هذا دي سي أي هذا محكمة لها ان ار دي يو ذا قف كستا وامانك كشقي اذا ماذا امانك دلك كينيا وي فري بدنيين ترابتا ايي كبدنيين اد كستا امر بوسي واد مقليس دي سي اي ان وحوري انفستيجيتورز كو دم امر بوسي وا ان لا سو قبتوري دمبيلياش سيجار ا وحا لولا جيدا ايديسن هاشم بو مدخنه او جيدا فلله الحمد تيلا كلا سومالي واحد كو بشاريستان نينكا مانتا مدخونه كينيا كا ee kursiga ku fadhiya waa nin Soomaalida saaxiib la ah waa nin Soomaalida jecel marka yaani uma malaynayo in uu naxranayo uma malaynayo marka in uu madaxweyne Ruto naxrado oo gabdheena dhigooda uu hadal u noqdo ha ka yaabin jagooyinka ugu sarreeya ee dalka ayaa ku fadhina ninka aan dibka geystay ee eedaysanaha ahna waa Soomaali marka sinaba uma dhici karto in la hagrado oo yaani la soo qaban waayay ninkaas bari ama caawa ama habeen dambe waa la soo qabanaya hadduu aleydin faatixada aan u soo marno in ninka ilaahay uu soo dhaweeyo ninka dambiilaha inuu ilaahay soo dhaweeyo aamiin dah ilaahay uu soo qabo ilaahay uu laamaha amaanka irid dhow ka tus yaani ninkani waa fayras hadii uu baxsado bari wuxuu bilaabayaa gabdh kale inuu laayo hadduu tan haday u marto oo ku nabad galo sidii haaski gabadhii jigjiga uu ku soo diray haddana waxa dhacaysa gabdh kale oo Soomaaliyeed inuu magaalo kale ku dilo dhowr sano ka dib aad dhacaysa marka ninkan qabiil male tol male waa dambiile in Ilaahay soo dhaweeyo aaminta soo qora in Ilaahay soo dhaweeyo aaminta soo qora sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed ee gacanta ka xaq daran ay dishay ee geerida degdeg ay ku imaatay en kadiska ilaan mayna soo xanuunsanin oo yaani dad xanuunsan istaaliya lamayn ahayn dad een ku tala galay inay dhimanayaan mayn ahayn wax dad goob dagaal jooga xabad ka dhacayso isle xabadna dhacayso ay kugu dhici doonta mayn lahayn mayna ahayn yaani si kadisay ku dhinteen de nikid ay macbiilka u hayeen ee taksiilaha ahaa ayaa intuu qaaday buu laayay marka geeri kadisa oo aynan ku tala galin oo degdeg ayaa ku timid ilaahay qabriga ha u waasiciyo ilaahay qabriga ha u nuuriyo aamiin dhaha maxaa idin haysta carab كومنتيغا امين كو سو قورا الهي قبرك هو نوريو الهي قبرك هو واسعيو الهي دنبيغودا هداف يعني غانتا كحق دران اي دولميغو كو ديشاي الهي دنبيغودا اسغا حساب انتا سا جالست ان هذا لو وداغو ويخي ابديدا او كاسو كورانا وا كهادلينا نينكا كخيسا دغي ماينو كا موسيمين ادغو هدا تاهي سومالي خنبولاي خنبا هدا تاهي او يعني وحو يري امول يعني هلمان دو واوير ما امول با هلمان دو ويدينا halmaan dhawiina hadmaad durba dhibsateen gabdhaha eedaysanihii dilay in laga hadlo hadmaad durba dhibsanaysaan toobiyo kale oo aan ka hadalay buux dagaal baa ka socda SCC Soomaaliland siyaasadda Soomaaliya kacsan madashiiba lagu kala tagay bariga dhex dagaal baa ka socda Soomaaliland doorasho ka socota wadan iyo kulmiye is haya waxaas oo dhan baa ka hadli karnaa af aan kaga hadalana waa leenahay xugta meel aan ka helana waa haynaa marka baraada ha u maleeyeen inaan ka hadli karin marka ilaa dambiilaha laga soo qabto waa ka hadlayna markii la soo qabto ayaan hadalkiisa deynayna channel ka subscribe saaro muqaalka noolay garee qaybta commentigana wixii xogad oo aanan haynin igula wadaag wasalaamu alaykum.